magacaygu waa masteexo waxaan ku noolahay waddanka Sweden meeshan waxaan u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay waxaan rajaynayaa anigana dookhayga raadinaya in uu Cali noqdo dookhayga haddaba ragii imkada waxay leeyihiin hadda kadib inta aan bangiga buuxi laheen waxaan buuxinaynaa saylada amba waxaan ku dadaalaynaa inaan la oo badan yeelano si gabdhaha inagu imaadaan 10,000 oo gabdhood ayaa soo codsaday inuu guursado waxa uu ku nool yahay guri baadiyaha wa xoolo dhaqato guurdoona run ahaantii intaas gabdho aniga isku keenin ina oo maanta aniga nin tuul deganaa hanu kore ina gabar sabaan alkool ma adeeg u adag tahay maanta saas daraadis waxaan ku fikiraa shan gabdhaha ma 16 ay ahay ma kore shan ahaa wada ka saaray shan ah keenay shanta waxaan ku fikiraa hal aan ka doorto shanta waxaan rabaa inaan aan barto marka hore hal hal aan Soomaalidu waxay ku mamadaa nin ayaa barkina waxa uu dhahaa yaab ayaa arkay wiil Soomaaliyeed oo xoolo dhaqata ku nool Sweden oo dhawaan sheegay in gabadhii isaga calmato amba uu ka helo uu si doono 200 neef oo lo ah hada wiilkii ba markada qaaradii adduunka looga imaanay gabdhii Soomaalida diyaarada bay ku imaanay Sweden ay soo buuxay oo socda wiilkii ugu horeenba inta dhacdadan amba qisadan ugu guda gelin ka hor subscribe saar sidoo kale muuqaalkan like garay aad iyo aad ma tusi aanu la socoteen waxa halkan ugu haya muuqaalkii ugu yaabka badan markii isbuucan Cali oo ah wiil xoolo dhaqata ah ku nool dalka Sweden ayaa waxa uu dalal kala duwan uga yimid shantaan gabdhood si ay mid ugula baxo kadibna uu gursado Cali ayaa hore u sheegay in gabadha uu ka helo uu si doono 200 oo lo hadda gabdhaha waxay tartan ugu jiraan mid walba sidii ay Cali ku heli lahayd dumarka Soomaalida waxaa lagu ogaadaa dahab jecliye lo miy jecliyeen haddaba shantaan gabdhood waxay ka kala yimaadeen qaaradaha Ameerika iyo Yurub ay kala yimaadeen ayagoo u socdo wiilka lagu magacaabo Cali si ay u helaan xoolahaasi uu heesto ee lo'da maadaama uu sheegay in gabadha uu guursan doono oo sii doono 200 oo neef oo lo ah gabdhihii oo hadlaayo bay la daawada magacaygu waa Masteexo waxaan ku noolahay waddanka Sweden meeshan waxaan u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay waxa rajaynayaa anigana dookhayga raadinaya in uu Cali noqdo dookhayga magacii waxa la shumso wax degana wadanka Sweden xisbi degana inta waxa uu maaday programka Cali waxa rajayn ana xaskiis noqdo ama abu noqdo magacay go astiya waxaan ka yimid wadanka Canada meeshana waxaan u yimid inaan isbarano waqti wada qaadano Cali maadaama uu yahay qof soo tiitay aan wax badan iska shabahano waxaan ka mid ahaa program ku jira waxaan rajaynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka magacaygu waa Shukri waxaan ka imaaday dalka Norway intana waxaan u imaaday oo wada dheer u soo galayna qof qalbiga isxada waxaan ka helaa meel cagaarka badan iyo meelaha hawada freshka ah war hablii Soomaalida haddii aad maqli jirteen dahab ay jecel yihiin yaa qaar ka mid ah haddaba waxaa la ogaaday lo'da inay iska jecel yihiin hadda wiilka waxa leenka lagu galay waa lo wiil hanti heesta maaha oo hanti saa u badan oo dahab maaha wiil milyaneer maaha wiil gawaari le maaha lo'daas umbaa lagu jeclaaday lo'daas darteed baa leenka lagu galaya gabdhihii dhan ma balaha xad lagu qabto gurigi wiilki gabdha baa buuxiyay kuwa kale diyaarad bay soo saaran yihiin ayagoo leh 200 neef oo lo'da ah yeesay ku gafin ani ahaan run ahaantii intaas gabdho aniga isku keenin ina oo maanta aniga nin tuul deganaa hanu kore ina gabar sabaan alkool ma adeeg u adag tahay maanta saas daraadis waxaan ku fikiraa shan gabdhaha ma 16 ay ahay marka hore shan ahaa wada ka saaray shan ah keenay shanta waxaan ku fikiraa hal aan ka doorto shanta waxaan rabaa inaan aan barto marka hore hal hal aan barto qof kastaa bidiin la qaan doona kulligood inta hal aan barto kadib hal aan kala dhex doonaa soo shaqo isku keen waxa tahay aniga qofta aniga qurux meeshaan maraadinayo noocay marka waxaan raadinaysaa waxaan rabaa in gabadha guri ay imaado oo dhalo cadeynta afka ay ku haysato aniga waxaa ka balan qaaday even hadaan haasto bad day maani aad waxaan guri aan ku haasto marka guri marka shaqada meel kasta aan ku haasto guri imaado inaan open aan u noqdo
Cali waa wiil youtuber ah oo inta badan la tala galay maanta Soomaaliga ah, gaar ahaan kuwa gaagaaban ee loo yaqaan short filmiska. Sidoo kalena waa wiil sameeyay umadiyo dhan baa yaaban. Haddaba raggii imikada waxay leeyihiin, hadda kadib inta aan bangiga buuxi laheen, waxaan buuxinaynaa saylada, amba waxaan ku dadaalaynaa inaan la'o badan yeelano si gabdhaha inagu yimaadaan. Haddaba waxaan wax beeno maaha, waa wax saxa. Wiilkan isagana guurku waa ka daacad oo ma kaftamaayo. Waxa uu ku dhaartay inuu guursan doono gabadh uu ka helo, uuna sii doono 200 oo neef oo lo' ah. 10,000 oo gabdhood ayaa soo codsaday inuu guursado. Waxa uu ku nool yahay guri baadiyaa, waa xoolo dhaqato guur doona. Meherka uu ka bixin doono gabadha uu doorto waa lo'. Magacay waa Cali, waxaan ahay xoolo dhaqato ku nool magaalada Sweden. Cajiib, wiilkan oo ku nool baadiyaha sheekadiisuna qabsatay baraha bulshadu ku kulanta saacadihii ugu dambeeyey. Dabcan gabdhaha waxay ugala cararaya, waxaan malaynayaa dadka Sweden lo'da qaali ka tah. Maxaa yeelay lo' qof iskaga cararaya ma jiro. Gabdhahan wax bay arkeen, faraxaan wax bay ku arkeen. Waxaan malaynayaa dalka Sweden lo'da inay qaali ka tah. Maybe in halkii lo' $1,000 ay tah, saan malaynaya, ama $500 ku dhufa. Marka dahabka aad sheegaa way ka badnaan kartaa. Marka gabdhihii waxa waaye diyaaradihii way buuxiyeen, ayagoo Sweden kusii socdo oo ku wajahan wiilkan keliya. Waxay leeyihiin wiilkan baynu rabnaa, waynu ka helnay, ayagoo u socdo amba doonayo inay hantiyaan lo'daas si uu ballan qaadi wiilkan xoolo dhaqatada ah ee lagu magacaabo Cali oo ku nool dalkaasi Sweden. Waa dhacdada ugu yaabka badan ee maanta taagan oo dadka aamin la'yihiin. Maxaa yeelay dumarka inta badan dahab iyo lacag jecelyihin, laakiin lo' ayaa dumar leyn ugalaan isma dhehenin marnaba. Adiga bal wixii ra'yigaaga sida u aragta commentiga. Magacaygu waa Nasteexo, waxaan ku noolahay waddanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajaynayaa anigana dookhayga raadinaya inuu Cali noqdo dookhayga. Soo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka. Soo aad aan ugu faraxsanahay, waxaan rajaynayaa Cali dookhiisa inaan noqdo. Waynu salaamay, magacaygu waa Fatuuxa, waxaan ku noolahay maanta waxaa u imaaday barkaroonkan. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshaan quruxda aan ku noolaado iyo xayawaanahan. Insha Allah calafkayga waa heli doonaa. Magacaygu waxaa ladhahaa Shamso, waxaan deganahay waddanka Sweden, waxaan sii deganahay. Inta waxaa u imaaday programka Cali, waxaan rajaynayaa inaan xaaskiisa noqon doono, abuhiisa doono. Magacaygu waa Asya, waxaan ka yimid waddanka Canada. Meeshana waxaan u yimid inaan isbarano, waqtiwada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof isoo jiitay, aan wax badan iska shabahano. Waxaana ka mid ah hablaha programka ku jira. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka. Magacaygu waa Shukri, waxaan ka yimaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo waddo dheer usoo galayna qof qalbigiis xado. Waxaan ka helaa meelaha cagaarka badan iyo meelaha hawada freshka ah.